هاتي هادين او كره هابتي على مدمى ادارو بانتا مدى انا مان نمكن لاندرى هاي جيس كافيكتو اوغادين اب سما كومدى رانو مدى هاد نمودى يارنا يارنو سوري هو يدانا دسموك سوري ولالك يهي موك maan ta wixii ka dambeey waan isu tafaxaydan wajiga hore ku wada dhaqm jiray walaalnimad iyo qaraabada ah waan bedelayna saad u dhaqmaysan baan idin la dhaqmayn saad u wadan baan idin la wadayn horey doorashadiina qabsad ama mujrimka idin soo baxo ama nin kale oo khayr qaba la haydan si أنت مدحوين فردية إن عاي مجال هذا بوخود لا أي أصفري شقاء أي أؤادي أسجى يقوله يسوي سير هذا عاو وحيكوس جيين هل كا أي مجال هذا بوخود إني إس إس سي كرلو قاضو أي مامل كذا سو إسبدل أهل لها أو هرمر لو جار لها أي شقاء أي حفيسة فربضن إن لبسو أي شقاء سو هل كا أؤادي أصفي عن أيانو ففاين دونا سيدو كلا باشا أبسم أجدين nimankii laandheer tahaa mar kale ayay soo hanjabeen maalin wad waxaan arkaynay odayaal magaalada Jigjiga ku sugan in ay garab istaag u muujiyeen walaalahood dulbahante mar kale haddana walaalahood dulbahante waxaa haddana u muujiyeen mar kale garab istaag isla oday kale oo soo hadlay oo ugaasa kana soo jeeda beelaha absami ogaadeen wuxuuna sheegay walaalahood dulbahante inay ag taagan yihiin ama garab taagan yihiin oo markaste ay difaaci doonaan kaliigoodna dhulka ma soo fooriqin idinku haddii isku heelisaanna annaguna waan heelinina idinku hadii aad walaaladin garab istaagtaan annaguna waan garab istaagina naf iyo maalba waan ku bixinna waxaad moodaa maalmihii ugu dambeeyay in ay hadallada social media soo marahayeen inay soo kordhayaan ee lagu taageerayo maamul goboleedka SSC kana soo baxayo beelaha ayaga ay yihiin walaalaha ee abtir ay wadaagaan ee waxba hadalka yana idinku daaleynine bal odaygan ee hadlay bal aan dhageysano waxaan waan ka faahfaahin doonaa waxa tiraahdeen oo kale habar jecel madima hadda dhulbaanta madiya anagu maxaan nimankii laandheeraha ee geeska afrika joog ee ogaadeena ee absama ee kuumada warannu ma dhagxadna moodin yaadna yaadnagu sooyna hooyadaana dhashay moogi sooyna walaalka yahay moogi maanta wixii ka dambeey waan isu tafaxaydan wajiga hore ku wada dhaqm jiray walaalnimad iyo qaraabada ah waan bedelayna saad u dhaqmaysan baan idin la dhaqmayn saad u wadan baan idin la wadayn horey doorashadiina qabsad ama mujrimka idin soo baxo ama nin kale oo khayr qaba la haydan si annagu waxaan idin leenahay carrada nabad baan ka rabnaa hadday nabaddu idin deeqi weydo waan is arkayna maan shigshigayaa soo ma maqlaysaa maalmaanna waxaan soo socdaa Jigjiga deegaanka calaamadaha nagaad ku arki doonta buuhood la qabsado buuhood la qabsado buuhood la micidla soo rag male kuwa idin ku filaa ee maxbuusta iyo teknikada idin ka haystayna way joogaan annaguna waan ku kabarnahay saacadda laga bilaa wixii dilaanna dila wixii dhibaanna dhiba saad isugu heeliseen baan oo ugu helinaynaa saad isu garab taagantiin baan u garab taagan anay hooyaday dhashaan nabad baan adduunka ka rabnaa geeska afrika nabad baan ka rabnaa haddaad nala garan weydaan waxaan isku haysanaa hargeysa iyo burcaya hagaag ninkaas odayga uu hadlay si adag ayuuna u hadlay wuxuuna sheegay walaaladood in ay mar kaste ay garab taagan yihiin oo garab iyo gaashaan ay u muujinayaan maalmahan dambe difaaca SSC waxaad moodaa inuu muqadis noqday markii la arkay inay awood yeelatay xoogaysatay nin walbaba wuxuu leeyahay SSC garab iyo gaashaan ka raaso oo waji fara badan
ayaa laga yaabaa in laga raadsanayo ee laakiin waxaan ognahay SSC in ay maanta aysan u baahnayn wax la dhaho birmad oo ciidan iyo calaf ba ayuu isku filan yihiin ee midan hadda maanta ay ku jiraan mid ka kulul in ay soo mareen oo dhibaato fara badan ay SSC soo mareen balse maanta waxaad moodaa ee in ay wax kasta ay ka gudbeen oo ciidan ku filan iyo walow dhaqaale ay u baahan yihiin haddana sida markii hore aysa ahayn in hadda ahayn oo ay kor u soo kaceen xagaag hadii aan aadno dhinaca iyo magaalada Buuxoodle madaxweynaha maamul goboleedka SSC halka ayuu soo aaday maanta caawana magaalada ayuu ku sugan yahay shacabka Buuxoodle ayuu si adag ula hadlay waxaan arkay jacaylka loo qabo ninkaas iyo dadku si ugu kalsoon yihiin madaxweynahooda qayb ka mid ah markuu khudbeyn hayay oo hortaagnaa sawirkii asaga u lahaa ee ahaysana subaxii ee hore la sii hagaajiyay ama maalintii hore la sii hagaajiyay dadku sawirada ay haysteen in madaxweynaha ku soo dhaweyn hayeen in ay dhunkan hayeen oo saalahaayeen qayb ka mid ah dadku ay shuminayaan ay dhunkan hayeen taasi waxay ku tusaysaa kalgacalka iyo jacaylka dadka shacabka ay maamulkooda ay u qabaan firdiye wuxuu dadka shacabka hortooda ka sheegay shaqada meeshan ay u soo aadeen ee ay u imaadeen koow in ay tahay maamul goboleedka SSC in qorayb loo wado oo cagihiisa si xoog leh uu isugu sii taago oo hadda ku meel gaar buu ku jiraaye uu ku meel gaarka ka baxo oo uu noqdo maamul goboleed buuxa oo fuul ah oo aan la mid ah maamulada asaagii ah sida Puntland, Jubaland, Galmudug ee maxaa ku dhahaa Hirshabeelle, Koonfur Galbeed waxa ay dhan inuu la mid noqdo ayaan rabnaa buu yiri oo aan ka baxno xaaladan oo arrinka aan la tashi aan ka sameyno waxgaradka ugaasiyada ee cuqaasha ee aqoonyahaninta dhalinyarada hooyooyinka waxa ay dhanba aan tashi weyn aan sameyno sidii aan kor ugu socon lahayn koow in maamulkeena xafiisadiisa in la ballaariyo oo magaalada Buuxoodle ay noqoto caasimada labaad ee maamul goboleedka SSC oo ay xoogaysato oo xafiisyo fara badan oo laga furo halkaas oo ay noqoto magaalada labaad oo xarumo fara badan laga dhiso ayadana waanu imaanay ayuu yiri hagaag sidoo kale wuxuu sheegay in dadka shaqada noo qaban lahaa ee noo shaqayn lahaa in ay noqdaan dad nuxur leh oo waxtar leh oo waxqabad leh in aan soo saarano oo nala shaqeeya oo wanaagsan oo aan raadino qof u dirnaxaya dadkiisa deegaankiisa iyo suu maamul goboleedkiisu uu kor ugu kicilaha dad ah oo maxaan ku dhahaa dad wanaagsana inaan horta aan raadino oo la qoro oo la shaqaalaysiiyo oo dowladda lagu soo daro oo dowladda kor loo qaado sidoo kale in la gaadho tuulooyinka agagaarka oo dhan la aado oo meel kasta xarun booliis laga dhigo oo xafiis laga sameeyo oo meel hadday dhibaato ka dhacdo meel loo dacwoodo oo dadku ay u dacwoodaan oo ay u tagaan oo kala xallisa ama la wacdo oo la tago in la habeeyo oo tuulooyinka dhan la maro middeeda kale waxaa la sugayaa in uu furimaha horana uu ku soo gaaf wareego uu soo dhexmaro ciidamada iyo meelaha ay joogaan iyo meelaha ay fadhiyaanna ayagana la soo maro oo si fiican loo soo fiiriyo ciidamadu wax ay qabaan iyo waxa dhanba ayadana la soo maro taasna meesha wuu u soo gaaray marka SSC waxaad moodaa horumar aad u weyn in ay ku tallaabsatay maamulo dhisnaa 12 sano qaybna dhisnaa 20 sano ayaad moodaa in ay si toosa oo la soo gaadhay marka aad fiiriso haykalka dowladnimo ee ka muuqda sida xafiisyadeeda markaad fiiriso say kor ugu soo kaceen ee hadda loo wado ciidankeeda markaad fiiriso ay leedahay waxaan is dhihi karaa maamulka ciidan badan oo aan ahayn laba maamul mooyane maamul kale ma jiro maamulka Puntland asagu ciidan fara badan buu leeyahay waaba dowlad maamul goboleedkan kale ee ninkan Axmed Maxamed Salaama uu haystay meesha ku gubagaysan ciidan aad u fara badan iyo xub fara badan ayay haystaan laakiin maamul kale oo maanta aan is dhihi karno SSC uu ka ciidan badan ama uu ka hub badan ma jiro maamulka kale hadduu lacal la imaado Koonfur Galbeed xogow intuu lafta gareen uu joogay waa la dhisay laakiin maamulo kale oo waxaa jira tabar weyn aan lahayn ood moodaba SSC in ayba ka xoog badan tahay ka awood badan tahay ka ciidan fiican tahay ka tagay fiican tahay
إقاب كيوس عن كذا قال في عنده وايو إس سي قاب كأي كوس عطو هدي أي كوس جرتو شان سنو كله وحي كحب بنان دون تا هو وينو ما بلا أبوت لين إيو سومان لين يصير جري جري يكفي عنان دون تا مركز في لسه قاب كأي كوس عطان مركز على هيقول يقول من وري إس سي مال في عن أي كوس عطان ودن قولي ستين سيداس أيا نذكر رجينا خراينا كوس عطان كوشينو وأنا كوشاني